نين بخيله أحمد حاج عيسو كلاه أو تاجر هذا مال عند الدكان سقال لي لو هبين سو قرين يا كوشو هكاكين وحالي نينك سو هبل مو ها وكله بحبا كمهي لهيني لين عرقا مريون دور كان كو قدني فاقبا سورة وحالي وحدار من حولان كابارني سيجي سان كل حقدني أنسك برنو السلام عليك عليك السلام ندوي نيو حالي بان لسوجي فرني سكرات بان هالي نسوق مغارت صبح بير مغارت صبح يا وريا ولا لوين رواي نبا يربا ايمو ها لما ايمو هو يربا يربا مايا اري با سو حرود با ولا هو وين بو سو جيدان والله وان بو سو ودا ايمو هو وا غورا بابا كابو غورا توب دا كلس بالي ما يير و سو كريي كورتو بو سو قاده وا كولا بو سو ودا بالي كورتي ما يير ماشا انتو اللي رج مو دخلين انتو ماشا دغو و يير سغال ني باتين ماشا انا سغال حبنود با كو جيران نكا نيف اري ان حبنتيسو كو قادين كورتي او غانتي غل markaas uu walaal hadu run sheegay ninki ee dhahay yaa jiraan walaal hadu run sheegay hadda waxaan leeyahay Cabdirsaaq Haaji aan Mahbuub Macallin Maxamed Aweer Awaale heblo hebel rag professional ka ayaa awlihan yaa intu meel faristo heshiyo awlihan dantiisa aan ka hadalna dhihi waxa leena ma taqaan imaan ragar sadan imaaha illa ma aragnaan idinkoo wax qabateen haaraan bay ka taanay intii intaan idinka gelin intii idinka wax bixin dibka cowlihan haysto meeshu ka haysto waa Nairobi baan haddii maanta wax u horeey qab haddii damacleen la cowlihan wax u qabateen wax u horeey qabataan horta ka bilaaban cowlihan baabuurta galayda socotaa keenay nimanka ba keenay ku biyaha socdaan la yakeen nimanka ka keenay horta inta hore inta ka bilaaban markaas uu cawlan dhiba wallahi waa run inta koraysa allah waxaan leenaa ban ima aho maalka ayay horta nimanka sagaalkay la qabtay waxa waa nimanka ayaga ha shaqo fiican bay hayaan hadda aad bay u shaqeynayaan wallahi waliba waxaan u maleeyin inay ay maanta cawlan meel u san wali wuxuu san arkay inuu arki doono shaqo fiican bay hayaan labada gafarnay rabaan inay kala reebaan inay soo dhaadhacaan oo gabdhihii kala reebaan inay soo wadaan illa may cawlihan meesha u dambeyso ay muwaafaqo ka dhigaan way isku dhaarsan way is dhaarsadeen hadda sagaalkaanin waxay u dambeyn doono allahu alcam laakiin hadda waqtigan aan taaganay waxay hayaan aad buu nimanka u fiican tahay ayaan waan xishmaynaynaa idinkana aad mowqifkiina u xoojiya waxaad intan ay damcaday oo qaadayna inay idinku cirid faydi waa laga yaabaa waxay ayaga soo qaadeenna allah kuma cirid faydiinu laakiin maalinka ayaa baa waxaan